madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dhowaan midowda yurub u soo magacaabay dalalka somaliland iyo soomaaliya ambaasador nicolas martinis kulankan ayaa daarnaa soo dhoweyn iyo isbarasho waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi uu safiirka warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka somaliland iyo hannaanka horumarka uu ku tallaabsanayo maalinba maalinta ka dambaysa sidoo kale waxa uu kulankaas lagaga wada hadlay qodobo dhowr oo arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka mashaariicda horumarineed ee midowda yurub ka wadaan jamhuuriyadda somaliland iyo sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa waxaa kale oo lagu lafoguray wadahadalada somaliland iyo soomaaliya oo uu madaxweynuhu u sheegay safsafiirka mowqifka ay jamhuuriyadda somaliland ka taagan tahay wadahadalada dhex mara labada dal iyo guud ahaan iskaashiga iyo wada shaqaynta midowda yurub ee jamhuuriyadda somaliland ka dhexeeya axmed daahir nuuxnasabka star tv hargeysa